kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal halkan waa raadiyaha iyo telefishanka goobjoog waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno axmed zaki axmed waxa uu ka mid yahay xubno suxufiyiin ah oo maanta maxkamadda maradada jeex ay sheegeen in markaas eedo kala duwan loo haysto arrintan waxay timid kadib markii maanta maxkamadda ay kasoo hormuuqatay wariye bashaara bandai oo in muddo ah ku xirneed magaalada hargeysa ee somalilan waxaa rabaa axmed inaan marka hore kusoo dhaweeyo warbaahinta goobjoog axmed goobjoog kusoo dhawo zaki intaan wareysigeen aan gudagelin bal axmed zaki waa nin noocee ah bismi illahi raxmaan raxiim walaal marka hore aad iyo aad baa kugu mahad celinayaa aniga magacaygu waa axmed ibraahim maxamed guray saki waa naanaysta iigu baxday intii aan miidiyaha soo galay ee aan ku jiray waxaan hayaa aabbo laba caruura oo fadhigiisu ahaa magaalada hargeysa intaanaan kasoo qaxin oo aana laga soo toosan waxaan ahay dhinaca kale sharciyaqaan digriiga koowaad ka bartay lowga bartay oo ku takhasusay marka sidoo kalena imika lix sano ayaan hadda saxaafadda ku dhex jiraa markaa koorasiyo kala duwan oo ilaa lix kooras oon saxaafadda ka qaatay iyo lowga intaasay ay tahay backgroundkaygu sidoo kale waxaan ahay intii aan saxaafadda ku dhex jiray weliba dhowrkii sane ugu dambeeyey wariyo baadhayay ama dabagelayay dhacdooyinka qarsoon sida musuqmaasuqa corruptionka iyo sidoo kale tacadiyada dilka jirdilka dhibaatooyinka loo geysto haweenka waxyaaba badan oo dee geygana soomaaliyeed ka dhaca ama koonfurta ahaato ama somalilan ha ahaato ama puntland ama maamul goboleedyada kale ahaatee axmed maanta saan la soconno maxkamadda gobolka maroodo jeex waxay u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haystay wariye bashaaro oo il muddo ah ku xirneed magaalada hargeysa ee somalilan xubnihiin ayaa ka mid ahaa dadka lasoo hadal qaaday oo isku dembi inaad tihiin ay maxkamadda ay sheegtay sideed u aragtaa hadalka maxkamadda sidaad sheegtay wariye bashaara bande oo ah wariyaasha runtii ugu codkarsan ugu halkarsan waxa weeye mar walba u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa maanta oo qaab qafaalashaan waan odhan karaa inay u xidhnayd ayaa maanta la dhageystay ama maanta eedeymihii loo haystay maxkamadda laga hor akhriyey saddex qodob baa lagu soo eedeeyey markaa laba waan ka wadaagnaa midna siday sheegay garyaqaankeedu iyadoo gaar u ahaa bashaare cali bande imika muddo bil ku dhowey ku xidhan tahay magaalada hargeysa oo maalinba waaran ama rumaan 7 cisho 5 cisho 4 cisho loo jirayey oo sharci darro xaaraana ugu dambeyn maanta la akhriyey eedeymaha loo jeediyey afar waan laba waanu ka wadaagnaa waa ka mid tahay waxa weeye faafinta warar been abuura siday sheegeen iyo qaran dumisnimo oo dee wariyuhu goor qarankii duminaya anugu garan maayo laakiin waa eedeymahana loo soo jeediyey bay ka mid tahay sidoo garsoore garyaqaankeedu sheegayna eedeymahaasi waa kuwa ku taxalluqa uun dee maxaa muuse biixi cabdilo dhaliishiisa aada u baahinaysaan oo wararka aada u tabinaysaan marka qodobka kale ee qeybta ka ah waxa weeye arrimaha sirdoonka iyo arrimaha baadhista ee labadeedu iyo wariyaasha kale ee cabdisalaam jerman iyo cabdirasaaq teere maxamed yuusuf bakeyle wariyaasha aynu ka wada wadaagnaa inteedaasi waxa weeye baadhista dembiyada wixii daasoon dee markaa waa xoriyatulqowlkii iyo sharcigii saxaafadda iyo waxa weeye xuquuqdii bini aadamnimada meel lagaga dhacay uun ayay ahayd maanta adoo halkaa jooga maxaad u dhalilaysaa soomaalia horta walaal wariyuhu xama dhaliilo laakiin dhacdo dhacday buu ka waramaa sida tusaale ahaan dil dhacay ayaad ka waramaysaa marnaba adiga afkaaga maaha inaad wax dhaliisho dee anigu ma yihiin siyaasi ma yihiin nin danle laakiin waxaanay wariye tebiya dhacdooyinka ka dhaca geyga geeskan africa ee gaar ahaan soomaalida dee ama jabuuti ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqoto ama intan dee soomaalida joogta somalilan soomaaliya marka dee wuxun bay lamid tahay uun shaqooyinka mihnadeeda saxaafadda oo ay nafaraysay waajibaadkeyga wax dhaliilo oo aan jeedinay ama dembiyo kale oo aan gallay dee ma jirto dembiyadu way iska cadiyen dee saxaafadduna waxay xuquuqda saxaafadda iyo xoriyatulqowlkuna waa dee waxa weeye maaha dembi maaha marka dee sabab allaaliya sabab maanta bashaara u xidhan tahay sabab allaaliya sabab aan dalkayga uga soo cararnay ma jirto anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii 13-kii bishii ogost anigi iyo wariye kale
نلقو حراي مقاليد هرقيسة مركي مدهارات كو سعودي كور مدهارات كو رمادي وان شقده دي صورة ما يستيبا مركا اللي قبطي وحن لو دادعيي سي قردراء سي رنتي عدالة دراء سي دولميا تيل كمدير ولوغو تلقلي وحوي دنبيدة dadka dambiyada waaweyn ku xukumeen sida dilko kale ee masuqmaan suq waxyaabaha soo kale dadka ku xidhan ba ayaan la tagnay waxa ila xidhnaa dhalinyaro yar yar oo siidii watay oo mudaharaadaysay ba madheere leela geeyay markii dambana 13 habeen oo aan barta ku jiray waan ka soo baxay anigu marka ay bilba aanay ka soo wareegin oo shaqadeedii maalinlaha iska qabsanaya ba hadana hablo ayaa gurigeegii la soo weeraray oo 6 nin oo 3 baadareysiin ay gurigeygii yimaadeen aniguna aan markaa ku maqanahay goor casara suuqa de sidii baan markaan arkay inaan xaaladda dhaxig uun ay tahay uun iyo jirdil iyo tacadi lagu geysanayo oo wax kale oo aan jirnaan jirno hal maalin loo dhanay ninkani waa de waa saxafi ama waa wariye shaqadii si gudanayay hal daayo aanay aqliyadaasi Soomaaliland ay ka dhamaatay ba igu kaliftay inaan dalkayga uga imaado hadda ku suganahay magaalada Muqdisho ahmed gormeed ayaad Soomaaliland adiga ka soo baxsatay سومالي لاني مكا وحن كايمي بشي طبنا دي سنة كيلا سورد عفاي دابا يا قديسي مغالي دا قروان سومري امك هالكا نوحن تشوغا انتا سنة كان يا لبدا بلو ده هوري ما دام هاد مغالي دا مقدوشا اجوكتو رجا ما كاقبتا انا ديب مركا لادوغو لابطو مغالي دا هرقيسا او ديگان كاقي ويا ها طبعا رجيم كهدا تشوغا سبباي انتاتكي iyo wariyashi iyo dadkii qalin maalka ahaa iyo dadkii mufakarka ahaa ka dhidhiye iyo ka tacadiye dhibaatada dalka ka jirta oo dadka u geysanayo dadka soo bandhigayo oo dhibsanaya dalka uga wadayay ana dadkaas un baan kamid ahay waxaan kamid ahay wariyal badan oo saaxiibadaya oo maxamed yusuf bakayle kamid yahay abdirsaaq teera kamid yahay abdisalaam germany kamid yahay inanta dulmiga iyo tacadiga iyo dhibaatada loo lagu hayo ee bishaare baande maalin walba waxa weeye la jirdilaya kamid tahay dadka waxa weeye dalkoodu uga maqanoon ee tacadiga iyo dulmiga Musabiix Cabdi dadka ku haya maxaad uga hadasheen maxaad u soo bandhigteen baan kamid ahay marka kulli haddii rajimku isbedelo ha dalkayga cidnaanaga ma laha anaga iskale anigu waa markii ugu horeysay nolosheyda aan dalkayga dibadda uga soo baxo markaan soo baxayna waxaan Muqdisho marka waa ku noqonaynaa dabcan ha dhinac kale ahmed afartiina aadaysana ma waxaad ku jirkoodeen barbagaantada Soomaaliland tii hadii dambi dhacay ama tusaale ahaan dhibaato dalka dhacday aan soo bandhignay ay dambi tahay barbagaanta ay noqotay macnaheedu dabcan aanu ma garanayo waxaan ka jiraa laakiin anagu intayadaasi tee inkastoo aan danahayga wadaabin oo aanan institution ama goob aanan ka wada shaqeynin hadana dabcan de wuxuun baan lagu haystaa baan aaminsanahay markaan u tayda ka soo qaado anigu Axmed Sakii ahaan waxaan tabiya dambiyada dhaca tusaale ahaan dil baa dhacay dilka ayaa ka dambeeya xukuumadu dadkii mudaharaadii maxay u laysay xukuumadu shacabkii laascaanood mudaharaadii maxay u laysay waxa weey warbixinaha iyo barnaamijyada aan sameeyneynay uun masuqmaasuq oo kale dee soddon sarkaal oo waxa weeye madaxtooyada isla madaxweynuhu ku fadhiyo ilaalidii isi ahaa oo hadii habeen shaqada u taagnaa oo aan soo bandhigay hadda shaqooyinkoodii qaarkoodna lagu celiyay qaarna ilaa hadda ay ka xanaban yihiin baa kamida askar waxa weeye dhibaateysan baa kamida dad shacab oo hantidoodii laga dhacay dad shacab oo waxa weeye la dhibaateeyay qaarkood iska xidhxidhan yihiin soo bandhigistooda ka hadalkooda waxaasan ka warannaa oo dhibaatooyinkaasan ka warannaa marka lama oran karo propaganda ee waxa weeye runtii oo aan day waxa weeye dibadda u soo saarnay xukunka hadda jiray ee dictatorkaana uu diidan yahay oo xad dhibaatada uga hadashay maxaad markii Axmed aad u soo baxsatay maad cadaalad ku sugtid Soomaaliland oo aad ka wardhowrtid go'aanka maxkamadda dowlad cadaalad ba ma arko garsooruhu waa garsooraha dhan gudoomiyaha maxkamadda sare waa jifada madaxweynaha waxa weeye inta yaro isku reera weeye cadaaladna kama jirto imika Soomaaliland guud ahaanba wax cadaaladi kama jirto cadaalad marnaba Soomaaliland kama jirto marka markaad arkayso de meel aan cadaalad darro ay kuliso kulliba ninka taliyaha ku haysta ka sirdoonka wuxuuba ay isku fahoosi yihiin wuxuuba ay madaxweynahaasun xukunkiisu dhamaaday 13 November ayuu adeegayaan marka de ma oran karo waxa weeye maxal cadaalad kuba sugi rag cadaalad weeye sidii caawisha kale yaacday marka
أحمد أديك ما كو كلصونتها إن عدالة أي هيري كرتو بشار ماي بشار باند أنت عدالة هشو مرنا با فلان ما إنه تدك ديجان كي وحوي سومال لأن مرنا ما ما فلان يعني ديان حكم كبشرين إن عدالة هشو بشار بشار مرنا بعدالة هذي ميسو أيوة لا بمت كودون إن سيدي هريد دقن كا هاي دي شرع قبال مرسن أنت محكمة ويسك حكم تو والله بس أنا يبر يروح كم كدران يسنة يبر لو حكمه هدوء دبعتنا أي وحوي هلك الله بر يوم سبيح عبديو ووسقنا كو قصبو لهذا هدا دون سنة نسي دين تنين إذا وحبيك الشيجن وأيضا وحوي ها شروطها لو حريه وأنا وربحنا دم بيجا سمين مركا رسالة تيجا وقدم بيه وحوي أمين الدعوة دي أمين دم بيجا لما يستو عن لهذا دوحة شرع درهدا محكمة كو حكم تيا إسكال لما يستو والله بدر السنة هي سنة ذي بركة هذا يغير تاع الله بدر السنة أما كبدن بق أما إن ده هدول مركه محكمة أي واحد يجي وشهر تدي ترى هذا الله بس أنا كوجو حكومي كده من أهل كيسو أهل كيدو أيوب بريت ثقان وضيعش لقن كيدو أيوب بريت ثقان ومركه هسي دعم الحينه وشروط كذا يقول يعني مرتب ورجل شيء أحمد نعك لا وجود منه وحاجر تهذا الحين بدن وأذ له هذا رأيه وكذا لطي حرقة بشعره لنا عكلا نك عنتك وهاي تليها أحمد دعوة لودين لبدينا طارق هان محادي نحمري ورال أحمد دعوة وقاشان لك ترسن عيدا ماذا بوليس كي سمالي لان لكن هايستاقود فول باورا ووحل عليه وحدونا وقصة ما يندو كرو أحمد دعوة هادا وننك عانتو وقوشرتو بشارع علي باندي وسركالك عانتو وقوشرتو ما نقول بتعدد قاعد دبعت هذا تردلك وجيستة وحوي إنتهاس وحوي ما نقول ب سشر عدراء ولا رقم يا ذي مشر عدراء ده كذا كسارية الدم بيده وحوي أنا يده قرين ده كذا وجهوينية بشاره يو أنا قا أحمد عوا أنا رهضة سركال كا أحمد عوا وحنقول أنا ما رنتي وجه الرئيسي لا يصحري هبيني متكيد مع الله كل ماي وأنن هايستا أود ليرادا وحقيقة يحقتو عن هلينا عيت هاي إن وحوي عنو حرير لله هاي أما عنو هوستجن بتليها عيد مدى بوليس كيسيراكي شكلها كسر رئيسة نكسر كالك أحمد عوا وحو ستة وص وهاستجا وتليفونه دي سوي ستة وص يسوق على المسبيح عبدي مدحوينا حكم كيسو لما عليه صدح يتوبن كي نوفمبر ومرول بوحوي أسوق إن aha amarka siya si toos ah amarka u sii cidii la xiray cidii la qabanayo waa ninka waxa weey wariyasha iyo dadka kale ee siyaasiinta iyo dadka ganacsatada ee madaxweynuhu dhulka ka qahantida ka qaadayayo dadkaas oo dhan waa shakhsiga uu adeegsaday ee soo xira ee waxa weey dambiyada beenta ah ku abaablo ee waxa weey ku eedeya marka sarkaalkaasi waa sarkaalka sidaas ah ee asaga iyo wiilka uu dhalay Muuse Biix Cabdi madaxweynaha xukunkiisu u dhamaaday هذا أحمد مصبيح عبديو أسوقنا هايستا إذا ما شرع الدراء أو سردون كل إحسان لغوية قانو سومالي لان لبدا السركال وي دادك أقوب بضان دباتة دا كودا سومالي لان مركا مصبيح عبدي أمركي سكو شقية وحا يدنا والال دوني إنا كدرو سركال كلا إساقونا تيرو سدحاد أو لأي رحضا خدر لانقر أو أهتاليها إذا مدا برمدك واس أبسلد أما RR يودا إذا ماذا لا يقانو سركال كاسنا أح أمرك مقطع تليها مركع إسحاق كسرعيه نحمتير يوسيدو كله تليها كله كسي سرعيه مركع محمد أنا سقراط دبقله ست توس سركال كاسنا وحوه هاست تجا نسبيح عبدي مدحوين بيحي وأنا سركال كي عنك كل نقضي إنه مركع إنا يرو كم ده هاي مظهر ضياش وقبل هيد وبارك كله هذي سور كيسنا بره بشدة الغفاف فيه waxay gudahan wareysigaas gaarka ah oo aan la yelanay Axmed Zaki oo ku sugan magaalada Muqdisho oo markaasii ah suxufi rugcada ah Soomaaliya si weyn loogu yaqaan markaan ku sugan magaalada Muqdisho
انت ايان كسوة قبقبين اياه تاني كورنطة دنباء وحانا دو ايان الله سيدا اينا وتقريب واسوال دعوينو مدى حدا لنيسي